gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa kulan la yeeshay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxayna ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin raadinta maqaamka Muqdisho waxana ka qayb galay kulankaasi ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya wariyaha ayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya munaasabadan uu soo qaban qaabiyay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ee lagu doortay magaalada Muqdisho iyadoo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho fanaaniin iyo masuuliyiin kale fanaaniinta qaranka ee hoobalada Waaberi ayaa goobta ay munaasabada ka socotay ka qaaday suugaan ku aadan sidii xildhibaanada golaha shacabka ay umada Soomaaliyeed ugu adeegi lahaayeen si hufan oo ay cadaalad ku jirto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa xildhibaanada qaranka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii gobolka Banaadir uu heli lahaa xuquuqdiisa matalada siyaasiga ah war matalada siyaasiga ah aaway mawaanan xaq lahayn laakiin waxaan la daaweeyaa caawa nana daaweey doono inta qiman ida sanadka kaalkaan ka hadlay oo yiri waan dareensannahay in daxanay dhinacooda dagaayso laakiin waxaan filayaa mas-uuliyaddu maanta aqalka baarlamaanka iyo aqalka sare ay ku wareegtay haddii banaadir sii dulmanaanayso iyo haddii dulmanka ka baxaysaba caawa gacanta idin gelina xildhibaanada caashakoos iyo xildhibaan cabdikariim maxamed xasan oo munaasabada ka hadlay waxa ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan midnimada ummadda soomaaliyeed ilaahay idankii waxaan ilaahay ka baryaynaa midnimada ummadda soomaaliyeed oo aananaba nahay oo seerkeeda nuu taaganahay inay soo noqoto soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha israalo gobolka banaadir ma noolaado xildhibaanada gobolada koonfureed iyo senatarradooda iyo madaxda gobolada koonfureed dagaha u fureen midnimada Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya sida ay ku imanayso si dafuran oo qalbi furan ah ayaan ka rajaynayaa inay weeyaan oo ay nala baari doonaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa uu tilmaamay inay xoog saari doonaan horumarinta dalka waxaanu ka mid noqon doonaa dadka u shaqeeya guud ahaan dalka Soomaaliya inuu horumaro ujeeddadii dowladda loo dhisay xildhibaanada loo dhisay gaaro idinka gobolka Banaadir oo xarun u ahna aad gaadha ujeeddadii iyo rabitaankiina ay dowladdu siyaadiso ayaan jeclahay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabdalla Cawd ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed in ay door ka qaataan dhismaha dowladnimada waa jihaad weeye in dowladda dhiso wax jihaad ka yar maaha arrin culus ayaa baarlamaanka labadiisa aqal haysta oo ah in la dhiso dowladnimo oo dowladdii baarlamaankii tubnaad baa la dhisay in oo doorashadii madaxweynaha oo xalaal ah la qabto in ra'iisul wasaare iyo xukuumad la helo waxa weeye waa shaqo aad iyo aad u culus ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya mudane maxamed carta qaalib oo munaasabada ka hadlay ayaa kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysata in ay si degdeg ah ugu gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gobolada ay abaaruhu saameeyeen meel abaareen meel Soomaali degto waxa weeyaan waa abaartaas wabigii bumiyaashii way buuleen baadki xoolo cunaya waala waay meel kastoo ay tagto dadkii waxay ka soo qaxayaan miyigiina ka soo qaxayaan waxay soo qaxayaan magaalooyinkii xoolihii haddaad sawirada qaadkood aragtaan xoolihii saasay ayay wadooyinka u waran yihiin iyagoo miyiga meel kasta min ka soo bilow waqooyi ilaa iyo koonfur marka waxaan u baahannahay yacni inaynu runtii u gurmanno oo u guntanno sideen wax ugu qabannahay taasaan idku boorinayna aan xasuusnaano Nuur Saciid Tahliil warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.